daraasad cusub ayaa lagu ogaaday in muddada ay dunida oo dhan dadku isticmaalaan baraha internetka ee bulshadu ku xidhaadha celcelis ahaan kordhay ku dhawaad 160 toddobadii sanadood ee u dambeeyey. Xarun daraasaadka samaysa oo la yidhaahdo Global Webland ayaa soo bandhigtay xog laga helay 54 gobol oo ka mid ah kuwa internetka aadka loogu isticmaalo dunida, waxaana soo baxday qiyaas ah in dadku u go'ay adeegsiga baraha si ay u korodhay qiyaastii 90 daqiiqo maalintii ay ahaan jirtay 2012 oo ay haatan gaadhay 143 daqiiqo 3 bilood ee ugu horreysay 2019. Waxaa jira kala duwanaan heer gobol ah iyo dalalka qaarkooda. Latin America oo ah dadka ugu isticmaalka badan barahaas dunida ayaa celcelis ahaan intiga ku qaataan tahay 212 daqiiqo maalintii. Gobolka isticmaalka dadkiisu ugu hooseeya celcelis ahaan ayaa waqooyiga America oo ah 116 daqiiqo maalintii. Dalka Philippines ayaa dadkiisu noqdeen kuwa waqtiga ugu badan ku bixiya barahaasi 214 daqiiqo maalintii, halka dadka reer Jaban maalintii isticmaalaan 54 daqiiqo. Laakiin malaha layaabka ugu weyn ee ka soo baxay daraasadda lagu sameeyey 1.8 milyan oo qof oo ku nool 20 dal waxa weeye in dadkaasi waqtiga ay ku bixiyaan barahaasi aan waxba iska bedelin ama uu hoos u dhacay. Shirkadani waxa ay sheegtay in xogta ay heshay muujinaysa in dad badan oo internetka adeegsada haatan dhibaataysan yihiin waqtiga ay shaashadaha eegaya inta uu yahay. Dadka internetka adeegsada waxay haatan ku lumiyaan maalintii 6 saacadood iyo dheeraad internetka 3 meelood oo meel ka mid ah waqtigaasi waxay gaar u tahay baraha bulshada, ayuu yiri Chase Bagtel Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Orkestar TV.